xalaytaa ha waxa ka dhacay qarax arintaasi ayaan jecelahay in aan wax ka weydiiyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo isaga laftiisu dee dabcan deegaankana wasiir in bal qarxii xalay faahfaahin naga sii inta hadda aad xog hayso horta meesha nabad iyo haddii beedikdir waxa waxbaa ka jiray qarxa bay ka ladnayd xalayna qarax baa ka dhacay wax ilaahay laga magan galaweeyey waxaana halkan tacsiir uga dirayaa raggii intalajabalka ahaa geeriyoodi oo ahaa haddii beedikdir yahay cabdifataax xootmaan cali reegal cabdille iyo ninka la yidhaahdo axmed maxamuud dooraal jaama ilaahay waxaan gobarayaa inuu jannada ka waraabiyo ehelkii ay ka dhinteen nasamariya imaan ka siiyo waxaan kale oo halkan naga tacsiideynayaa oo aan leeyahay ilaahay nabarka daraa ilaahay idinka dhigo allana ay idinka caafiyo cidii inka cod kasta oo kusoo gaaday soo gaaray haddana waxaan ka yimi dhakhtarka weyn oo nin meesha dhaawac weyn kusoo gaaray nin dhaawac weyn kusoo gaaray uu yaallo oo la yidhaahdo yuusuf cusmaan baxnaan cabdille nin kalena waa lasoo wadaa dad kaleo dhaawacina waa jiraan iyagana ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka kiciyo oo ilaahay uu ka caafiyo ayaan ilaahay uga baryayaa wasiir inta had hadda baaritaan samayseen qaraxaas cidda ka dambaysay bal arrintaa maxaad faahfaahin naga siin kartaa warnigow dee meesha la jooga ee markaa la taagan yahay wax la baarayaa dee anigu hargeysaan joogaa waanay kula jooga meeshaa nin baa isku qarxiyo baa la yidhi ninkiisku qarxiyeena sawiradiisa waa arkii intaa dee wax ka badanaa faalleeyo ma garanayo nin unbaa nimanka ah iyagoo masaajid ka soo baxay salaadii maqrib dabadeedii intuu salaamay qarxay unbaa igu maqaala maxaa hadda idinka qorshaysan wixii dambe hadda qarxani daaca wuxuu qorshihii dambe in magaaladii ammaankeedii aada sugtaan magaalada buu hoode shacabkeeda ammaankeeda suga inay ammaankooda ilaashadaan waa wacyigelin unbaan ku gaarsiinayaa ilaahayna waxaa ka baryaa inuu la qabto oo wixii dhibaato ku wadaa ilaahay uu tuso ilaahayna ka qabtaan ka baryaa aad iyo aad ayaad umahadsan tahay kaas waxaa wasiirka hawlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland Badri Koose Maxamuud telefishinka yar yar Hargeysa